aamuska xanuunka khatar ayuu gelinayaa naftaada iyo jaaliyaddaada. Dhakhtarka tag si aad u heshe daryeel caafimaada. Waqtigan lagu jiro ee adag, marti ayaad u tahay maamulkan. Waxaa lagu qaabilayaa si marti qiimo leh. Waqtigan lagu jiro ee adag, marti ayaad u tahay. Ha eegin beenta, maqal hadalka boqorka iyo ballanqaadintiisii, daryeelkiina iyo ilaalintiina. Boqorka iyaga wuxuu soo dejiyey amar. Wuxuu yidhi, cid walba xanuunka qaba waa inuu dhakhtarka tagaa. Hadduu dhibaato leeyahay sharcigaaga oo mushkilad ku jirto, waxba iyaga kama qabaan. Iyagu ahami shay waxay leeyihiin xanuunkan. Meel walba aad tagtid waa lagaa qaabilayaa. Ha ka baqanin inaad dhakhtarka tagtid, sharcigaagu xun yahay. Meel walba aad tagtid waa lagaa qaabilayaa. Adigoo raaliya, is ilaali.